dib u liska xaruntii hore ee dibdamiska garoonka aadan cadde ayaa ah mid baahi fara badan loo qabay waxaana kor u qaadi doontaa awoodda qaabilaadda culayska diyaaradaha waaweyn inay si caadi ah ugu soo degaan garoonka iyadoo taas laga duulayo ayuu maanta wasiirka gaadiidka ee dowladda hawada Soomaaliya iyo Lisa Felipeeto xogayaha xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya si wadajir ah daaha uga rogeen dib u lis lagu samayn doono xaruntaasi waxaana qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyo muddo 6 bilood ah mas'uuliyiinta maamulka garoonka waxa ay sheegeen in hirgelinta mashruucan ay ku baxday hawl adag farxad weyn bay noo tahay waxayna ka mid tahay horumarada dhanka dawladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo garoonka Aadal Cabdullahi iska soo taraya marka dambeysa oo tilaabooyinka la qaadayo tilaabo kamid ah weeye anagana farxad weyn bay noo tahay fire stationku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha kor u qaada standardka ama caalaminnimada garoonka hadda waxaan ku shaqeynaa category loo yaqaan adduunku yaqaan category 7 oo dayuurado cayiman ay degan karaan marka insha Allah fire stationka marka la dhiso dayuurado badan oo hadda fire stationka daraadiis aan u degan karin garoonka ayaa jira insha Allah qaybtaas ay noo furaysaa Lisa Felipeeto xafiiska UNSOS ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhinacyo badan ay ka taageeraan Soomaaliya mashruucan wax badan ka qaban doono shaqada culus ee u taal garoonka aadan cadde It's with great pleasure therefore that UNSOS is able to support this initiative in aanu ka qayb qaadano fikirkan ku aadan dib u dhiska xarunta dibdamiska sida aanu la wada socono xarunta dibdamiska waxa ay muhiim u tahay guud ahaanba howlaha adeega garoonka sida amniga duulimaadyada iyo isticmaalka guud ahaan garoonka waqti yar ayay nagu qaadanaysaa in aanu xaqiijino in aanu waafajino nidaamka caalamiga ee dibdamiska ee dunida laga isticmaalo wasiirka gaadiidka iyo dowladda hawada Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Salaad Cumar ayaa kaga mahadceliyay xafiiska UNSOS sida ay u aqbaleen in ay maalgeliyaan mashruucan mar hadii aan dhisano fire station meel dabdamiski halkan hadaan ka dhisano oo wanaagsan waxa soo degi karta diyaarad kasta in kasta oo ay la agtay sababtoo ah baabuurtii waaweynaa halkan ay ka soo baxayaan waa requirementna laga rabay ayaan maanta soo buuxinay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa UNSOS iyo Lisa Her Excellency Lisa Felipeeto oo programkan madax ka aha lacagta bixisay juhdi badan soo gelisay iyo tiimkeena dawladda Soomaaliya dhinaca kale munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta maamulka hawada Soomaaliya ayaa waxaa loogu magac daray Allahu naxariiste marxuun Abukar Maxamed Maxamuud oo loo yaqiinay Abukar Cadaani oo kamid ahaa 4 shaqaale ka tirsanaa maamulka hawada Soomaaliya oo sanadkii 2015 lagu dilay agagaarka isgoyska number 4 ee magaalada Muqdisho iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar kamid ah qoyskiisa markanku wuxuu kaga tagay naga soo tagay anaga Soomaaliya oo soo aadiyay xaaskiisa iyo caruurtiisa runtii asigoo waqti ay aad ugu baahnaayeen waxayna ka go'need inuu aawino dalkiisa iyo dadkiisa marka waxa ma had iskale mar labaad iyo mar saddexaadba dadkii u soo halgamay gaar ahaan Soomaaliya madaxda Soomaaliya gaar ahaan Omar wasiir Omar wasiir Maxamed Cabdullahi Salaad Cumar oo ka hadlay madasha waxa uu sheegay inay kamid ahaayeen halgamaashii suura galiyay in dib loo soo celiyo maamulka hawada oo lagu guuleystay soo celintiisa si loo muujiyo wax qabadkoodii ayana maanta loogu magac daray Allahu naxariiste xarunta maamulka hawada Soomaaliya marxuum Abukar Maxamed Maxamuud Abukar Cadaani afartaas qof oo la kala oran jiray Abukar Maxamed Maxamuud Maxamed Cabdi Haaruun General Maxamed Jumcaale kaliye iyo Xuseen Hileeye la cadow dhammaantood Allahu naxariisto markii ugu horeysay waxay kamid ahaayeen familka aviationka ay kamid ahaayeen dhammaan waxay ahaayeen dadkii u soo halgamay oo ku soo dadaalay in hawada Soomaaliya dib loo soo celiyo ama u shaqeynay afartoodana insha Allah taala waxaan rabnaa inaan maamusno aan bildinada aan leenahay aan ku kala magacno ugu magac darno maanta waxa ugu horeeyay Abukar Maxamed Maxamuud Abukar Cadaani loo yaqaan عبد القادر شعب ورباهنت قرنكا مقديشو